بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا تيو عنو ونعكسن دعوة يا الملك سواء نقدا ونيسان هل كاني وقلبي تي في ونقدا ونيسان برتي دي فيسبوك قلبي تي في ما انت وحا مرتي قوة صحفي أبروني وكل عسبين شاشة ده وذا كرانيسان وهذا كسو كان محان كنا جيس كافريكا صحفي مركو وراكو سيدة وقلبي تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمر سفي عن فيصل واحد كم انت هاي سراكيشا محان كنا مامل قبلات كاود الستيد اي اس ام ان هذا واحد كسو كنت جيس كافريكا ان سفر كاغو محود رينيه. بسم الله مركلة كما علينا يا سؤال شاطر ما هذا تبي سيدا غالب كا عمره سفر كي يروح وصلك وهايا سيدا نص عطوا نقاط يا كتير كبلة دينا مامور كاو ستيدنا نقاط كاو ستيدنا إن مداوا وحاول ناسي ريري القوية لغة طول لها بشرة كنا كان كبل كا أفضل يتجمع الجبلي دون هرول سكدي أو شيء ما ده حدا قصة رئيسة وكوي سو يعني ميلا بدن وجيس كاتجي تي أري ما حاسي رنتي واحد بدن هو هو أريد تاسي أيين تبص على هذا السفر كنا وكان دور سراكيل كلا دوان بينو نهاي وحاول نصمر لميلا كلا دوان وحنو لا كلا نهاي دديور رنتي أدو دانين يا أديا تا غير أدو ستيت مولا نغا أدو ستيت تدخل سيور رنتي أولي وداغ نهاي ودلين وداغ نهاي نهاي وحب dan oo runtii siyaasad iyo dhaqan inay naga dhexeyaan marka safarkeenu wuxuu daaran yahay sanadkan hadda lagu jiro iyo waxa la rajaynayaa dhul kari doono xaaladiga yar ee ku xad ee gooriyo goosatada waxaan markaanu door bidnay inaynu shacabkeena aynu la dugsano dhibaatooyinka ka imanaya runtii goosatada iyo shaqsiyaadka u adeega ee weli iyaguna gobolka jooga marka arrimo badan baa jiro runtii aan halkan ka sheegaynin gaxaan safarka iyo saas uu en si fiican en waxa sheegtay in safarkaagu uu dheeran yahay inaad halganka halka gudaha laga galo oo hawsha halka laga wado en sidee baad rabtaa marka inaad u gashaan gudaha maadaama aad sheegtay saraakiil kale oo meelo badan oo ka soo wada hawsha ka socdaan hawlaha socda sidee bay u saameynayaan dadka gudaha ku noolna sidee u dareenka uga warceliyeen waxaan ku en dhaqanka iyo samaxaan ku raadaa dad badan oo ka hadlaya arrimahaasi oo gudaha ku nool oo ay ka mid yihiin mataqaanaa salaadiinta dhaqanka odayaasha deegaanadaasi gobolka awdal guud ahaantii manasayla cilaa iyo gebeley ayay ka hadlayeen marka arrimahaasi ma waxay saameyn ku leeyihiin arrimihiina iyay qayb ka yihiin miya sida qaalibka cumarow runtii dadkeenna gudaha jooga in dhowaalaba runtii waxa ay ka dhul sugayeen halganka dhabta ah ka bilowdo shaad la socoto dadka gobolkaasi ku dhaqan awdal iyo degmada gabile ama labada gobol waqooyi galbeed iyo awdal wadad nabad jecel wadad inta badan waxeeriya wadad yani dulmi badan uu ku dhacay kaasna waxaa sabab u ahaa dhaqanka wanaagsan iyo ilbaxnimada ay leeyihiin iyagoo mar walba ka dhul sugayay balena wax isbedeli doonaan laakiin maanta waxaa ka go'an hogaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta qayb ka mid a oo gudaha joogta una magacdooda aan sheegin iyo dad doona aqoonyahana inay runtii ay la yimaadaan aragti kaliya soddonka sano inay weyda aragtay bulshada lagu soo dabaalayay marka innaga dhaqdhaqaaqa iyo ka gudaha labadan waxaweyaan waa isku hadaf iyo isku ujeedo ujeedasina marka waxaa weeyaan waxay salka ku haysaa cumarow saa hore kugu sheegay ummaddii soomaali waxaa ragaadiyey shakhsiyaad kooban oo aanan waxba u ahaaba yeelin wada iyo dadkiiba aanan runtii aad muujid inay rigaaxayaan marka gooba imaka waxaa kalo is-abaabul bulsho dadkii yadlayaasha ahaa ama dee hantida hantiilayaasha ahaa ee wadaniyiinta waxay ku howlan yihiin ba u bal maanta inta jiilaalka adag lagu jiro inay iyagiisa sii maamulaan goboladaana markaa haddaan ka hadlay galbeed iyo cawdana taasa iyadana ka go'an dhaqaaqa out of state na runtii waxa u biyeysteen ama howlaha ay qabteen ay jireen waxa weeyaan waa wax badan oo loom yani maxali allah ka gaadhay wax badan oo dadku u riyaaqeen marka anoo soo koobaya qaybtan runtii dadka gudaha jooga in badan cumarow wasaad la socotay waxaan wadnay abaabul
waxaan wadnay guubaabo, waxaan wadnay yani tirtirsin iyo irkin loogu talagalay bar dadkaasi inay iska tuulaan reeryada qoyan. Ilaahay mahadi weeyaan maanta in deegaano badan oo ilaa iyo miyiga gobolka awdal iyo dhulka gobanka shacabkii iyo odayaashii iyo dadkii wadaniyiinta ahaa ee dhulka lahaa inay kaceen, iyagoo iyo waabayda iyo sunta laga soo waaridaya magaalada Hargeysa, taasi oo mar walba loo soo dhiibaya dad aan runtii ku tilmaami karaya dad aan ku tilmaami karaya dad bilaa damiira oo dhoiyo dhiigga dadkooga oo runtii la jaqayo, dadkooga oo la dibindaabyo lagu wado, dhul ballaarsi iyo dhul boob wado awalayay, aadna moodid inay ku qanacsan yihiin ama ku faraxsan yihiin. Marka odii qaadis iyo jiidis cumro waa isla gurigeyn, dadka gudaha jooga iyo annaga qurbaha ka tagnay waxaynu isugu imaan meel baan isugu iman doonaa gobolkeenii oo insha allah oo laga saaray gooni goosatada, gobolkeenii oo magoolay oo roob da-ay, gobolkeenii oo runtii dadkii wada min laga soo bilaabo looyacado saylac ilaa iyo buulxaaro xadki oo ah badda, dhinaca kalena ilaa iyo gemiley laga soo gaaro wajaale, aanu rajaynayno in halkaasi lug lagu soo wada mari doono oo waasan uu baryi doono insha allah. Marka haddaad soo koobo arrinta gudaha kasoo iyo arrintan dibadda laga soo yey way isleedahay madaxa joogta oo dad badan oo madaxa gudaha jooga oo halkan ka xuseen sababo amni awoodood hoggaanka sare ee dhaqdhaqaaqa awood state isku hawshooda habeen iyo dharaar xiriir ba'an baa ka dhexeeya, hawshooda isku meel baa laga wadaa. Waxaanan filaynaa sanadkan gebagabadiisa in insha allah dee aanu da'yarta dibnaha ruugaysa in badantii calooliyooga ku noolayd ee in badan naawilayay inay helaan maamul iyaga hoos harsadaan maalintoo farxaddaasi ayaanu la qabnaa haduu ilaahay markaa waa kugu soo heshay si fiican. Odayaashu waa hadleen, waxaan ka hadleen gobolka Gabiley oo loo raadinayo bad iyo dhul loo raadinayo. Hore waxaan u ogeyn in degmada Lughaya guud ahaanteedba iyo gobolka awda qaybo ka mid a la bixiyo Ethiopia la yidhi waa laga karaynaya. Arrintanna waxaa ka daba timiday in la yidhaha gobolka Gabiley bad buu u baahan yahay. Arrimaha odayaashu ka hadleen ase maamul ahaan idinka si aad u aragtaan. Horta marka koowaad aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waanan bogaadinaynaa odayaasha hadlay. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikhda cumar oo dib ugu noqdo iyo geeska Afrika siyaasadaha isqardhoofay ee geeska ka socda. Arrintaa la leeyahay Gabiley waa degmada Gabiley waa gobol loo caabay, ma aha horta wax u guub ah oo wada soo jiitamayay, laakiin maanta way ka duwan tahay tii hore. Sidaan la socono xilliga madaxweyne Daariyaale uu joogay waxaa jiray haddana 8 gobol wax loogu yeero oo dee waraabowtaag ah oo markaas ujeedooyin iyo hadaf laga lahaa la abuuray baa jira. Gobolka Gabiley hadda la sheegayna mid buu ka ahaa. Waxaa jiray oon ognahay beesha isla haysiisay iminka Gabiley oo runtii aan oran karaya dee 15% kama badno oo dadka deegaanka degan ee Baha Samaroon dee majority-ga ah ee dhulka degan, dhulka dalaga beeraha ka baxo, dhulka yacni waraab kale, dhulka buuraleyda degan, yani dadka isla haysiiyey ayaa markaasi waxay u gardhigteen madaxweyne Daariyaale xilligu joogay. Wax in badan cumaro waynu ka hadalnay. Waxaa jira 3 qodob oo ay hor dhigeen. Waxaa ka mid ahaa in gobol la siiyo degmadaasi gobol loo ballaariyo, in badna la siiyo deegaanka Wajaalana iyaga gacanta loo geliyo. Marka waxay ku guuleysteen, aan oran karaya way ku guuleysteen maadaama ay ahaayeen dad hadafkooga ama mintid ku ah in Gabileyna yani deegaanka Gabileyna gobol loo magacaabo, magaalada Liyaada Wajaalana gacantooda la geliyo, laakiin kuma aysan guuleysan inay helaan bad sababtoo ah waxyaabaha qaar waa suurtagal. Waayo Gabiley saneed ama ay haddaba ka tirsan tahay waa degmo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed, xaruntoodana waa magaalada Hargeysa, baddoodana waa badda ay maanta magaalada Liyaada Berbera, waayo Berbera badda Berbera ay maanta loogu bixiyey gobol la yiraahdo Saaxil, halkaasuu ku maqan yahay Waqooyi Galbeed baddeedii. Marka xilligaas horta hal abuurka xilligaasu yimid, maanta waxaa kusoo beegay waa 2 arrimood cumarow. Midi waxa weeye arrintii is-afgarashiiskii is-afgaradka waxa loogu yeeray ku dhisnaa mala awaalkada Muuse iyo Galeen Abiy oo yeeshay weji kale
maadaama shaawadal iyo ummadda galbuursi ay ka diideen ummadda soomaaliyeed iyagoo gacanka iyo dowladda federaalka oo u martay xaq diblomaasiyadeed iyo beesha caalamka iyo waddamo badan oo iyada lafteeda soo farageliyey oo u arkay in midowda africa chaterkiisii dhacay iyagamaay qurumaha caalamiga iyo suudimaha lagdameel lagaga dhacay. Yani waxaa la abuuray hal abuur kale oo ah mar haddii nala fahmay waa inaan meel kale ka nimaano. Dabadeedna waxaa iminka la abuurayaa gobol wax la yihaahda Gabiley badna leh, dabadeedna hadhow yani lagu qanciyo dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia lacag badan baa laga qaatay oo runtii oo waxaa jirta mushqaayado yani nidaamkan Hargeysa u qaatay. Si marka loogu qanciyo waa in la abuuro wax loogu yeero gobol haddana baddiisi wata oo markaa laga dhaadhiciyo kuwa siyaasadda ka faa'iidaysta ama ka macaasha ee reer awdalna in inta dufankooga loo daadiyo dabadeedna sidaa lagu meel mariyo oo hadhow ay noqoto deegaan markaasi dee beeshaasi dee muusuu ku afirsatay u gooni ah. Marka aragtidaasi horta waa qodob oo Ethiopiana markaa sidaasi gasho oo dabadeedna yani hadafkii iyo ujeedadii iyo wixii lalahaa sidaa lagu marsiiyo. Waayo cumar waxaad ogaataa arrintani mid haraysa maaha, arrintani dowladda Ethiopiana way ka go'an tahay, maamul goosatadana way ka go'an tahay, maadaama meeshaani dee howlo badan ay jiraan. Laakiin meesha rag iyo rabbiba way leedahay oo dadkii lahaabaa u jiro. Horta qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye waxa loogu yeero doorashada oo waraabowtaag iyadana ah oo waad og tahay maamulka Hargeysa mar walba waxa doorashada la yiraahda laga hadlo waxaa la abuuraa fadqalalo, waxaa la sadqeeyaa, dad baa la laayaa, waxaa lagu duulaa deegaamo. Marka gobolkan hadda la sheegayo iyo nidaamkan hadda laga leeyahay doorasha dhacayso iyo arrinta galada ceragaabo isku xiran yihiin, marka si dadkii gobolada joogay intoodii nabdoonaa iyo intii marka horeba wax tabanayay yani dabka loogu sii shido, dabadeedna uu maalmo sii hinfaaro muuse iyo saraakiisha kale ku xeeran. Waxaa kaloo jira oo iyagana hareer socda mala awaal iyo ruwaayo xisbiya wax loogu yeeraa ah oo la yihaahdo Ucud iyo Wadani oo iyagana hoosaasin ah oo loogu shacabka gobolada waqooyi degan markasta madax kor u qaadaan in lagu hoosaasiyo. Waayo labadooduba waxay la aragti yihiin maamulka uu Muuse loo yaqaano. Waxaa kaloo ogaataa saddexdooduna ku wada yaalaan waa geed sod leh oo maalinba la doonaya laan in ay ceeshto, maalinba laan baa darka fadhida, waana hal jirid. Dabadeedna uma laga dhaadhiciyo waxaa jira wax la yiraahdo xisbiyo dabadeedna laan. Marka cumar ugu anna soo koobayo labada qodob in arrintii heshiiskii been ahaa la sii hirgeliyo loo gobol xaaro wadaneed meelaha siyaasadda ka faa'iidaystayna ee maalkooga halkaa marka ay arrintaas dabadeedna haddii ay xataa u suurtageli weydo sida ay wadaan qorshahooga baleedbigooga waxa weeye waa in dagaal sokeeyo la abuuro. Haddii dagaal sokeeyo dhacana waad ogtahay cumarow wax badan baa isbedelaya, siyaasaddu isbedeli, dhaqaalaha isbedeli, bulshadu iyo aragtidooda isbedeli. Marka taasi waa mid waxaa ka in bulshadii sida horeo sheegay Baxase Maroon dadka majority-ga degmada Gabiley agabar iyo caada iyo dhulka dalagu yani iyaga laftooda in muddaa gacantooda ka maqneyd yani in yani haddana la abuuro fikirkii ahaa ninka aada koorkiisa dooneyso shaarkiisa lagu qabsadaa in la xalaaleeyo lafteeda waa qorshe. In Gabiley loo xalaaleeyo xaafad oo dadkan majority-ga degan yani iyagana la daadaafiyana waa mid meesha ku jirto. Maanta xilligan la jooga bulshada reer awdal aniga waxaan aaminsanahay waxa quran ay kaga bixi karaan arrintan waxa weeyaan waa awood, waa inay halgan midaysan oo xududa iyo xalafka ka midaysan la helo, waa in la ilaawo waayihii ina soo maray ee sabaalaha iyo soomaalaha ku salaysna in la ilaawo. In maanta haddii dee maanta arkayso dee meelaha laga hadlayo iyo dee halka hadafku yahay waa waxaad u ballaaran. Marka galbeedna aragti kala ka soo socoto oo hore uga hadalnay barina tana hadda laga yani karkarinaya. Marka bulshadani waa bulsho dhowr iyo soddon kaa guuba qorshayaal loo daadinayay oo qorshayaashaasi markuu ay ka badbaadaan ilaahay ka badbaaso haddana kuwo kaloo kasii adag loo daadinayay. Maryo badan ayaa daadsan oo in badanna lagu dhacay oo dad badanna maanta dhiigooga ku maqan yahay, dholal badanna ay ku maqan yihiin. Laakiin waxaan rumaysanahay
tan waxa weeyaan waa tii ay ku goyi lahaayeen gooni goosatada, waana meeshii ugu dambeysay ee riwaayadani waxa kugu soo ceshay. Markaa amrow, si fiican waxaad sheegtay in sawaadani ay tahay tii ugu dambeysay ee lagu soo afjarayay maxaan ku dhahday waxa ka socday 73 sano ee u dambeeyey. Waxaan ogeyn maalmihii u dambeeyey 18 May in loo xusay si aan si ka duwan sidii hore oo lalahaa mataqaanaa, maadaama ay harti baxday waa inaan ismuujino. Ismuujinta ay hargeysa ismuujinayso adduunyadu ma indhalaa oo dee qabiil dowlad ma noqdo. Waa maxay isku halaynta ay qabaan ay leeyihiin isku muujinayaan iyadoo sool ka baxday awdalnaad mudaharaadyo ka dhaceen maalintii 18 May in la yiraahdo loo joojin maayo cidna mataqaanaa hawsha ha socoto. Horta isku halayn ma oran karayo, laakiin waxaan ugu yeeli karaynaa waxa weeyaan waa dhalanteed baan oran karnaa. Dhowr iyo 30 gu ayaa dhalan habaabis lagu soo jiray oo dhalinyarta kacaamaysa iyo waayeelka, yani runtii dee jalka loo waayey intaba waxaa lagu haasaawinayay in la baraari doono oo imadood wax la ictiraafo. Yani waad ogtahay saddex fac waa dhowr iyo 30 gu waa saddex fac ayaa maskaxda lagaga sameeyey, yani maskaxda laga dhufaanay, dhaqaalihii dadka dhaqaalaha laga qaadaa ama qurbaha ha joogaan ama gudaha, nidaam loogu yeeray canshuur oo macno baad ah ayaa jirta. Marka anigu waxaan oran karaa arrintan hadda la wado ismuujin ma aha, waa dhalanteedkii oo la dhacaynayo maalin walba oo weji cusub loo sameynayo oo dadka la leeyahay baddeenni waan geynaynaa, waanu baraari doonaa marka dee aan Itoobiya heshiiskaasi dhammaado. Dabadeedna waxa adduunka waddamo kale na aqoonsan doono. Waad ogtahayo waxay isku laaxeen wad jasiirad yar oo Taiwan la yiraahdo oo iyadaba firfirixlaho Chiinaha aragtay hoos joogta. Marka waxa dadkan lagu haasaawiyo dadka mararka qaar waxaad isleeh dadka in badan way fahamsan yihiin, laakiin mujtamac ballaaran oo waxaa jira lagu seexiyo ama lagu dhabaandhabo riwaayadan iyo beentan. Marka beenta marka lagugu celceliyo marka dambe adigaa tabayaba in been lagu sheego, marka dadkan maskaxiyan ayaa waxay iska dhaadhiciyeen inay ku jiraan unmuusanooga iyo meexanooga beentana lagu soo celceliyo. Marka awdal oo kale markaanu eegno, markii hore way jireen guulwadayaal meelaha hore orti jiray, laakiin guulwadayaashii way soo shiiqayaan iminka. Mujtamac ballaaran oo waxaa jiray oo dhalinyaro u badnaa oo xaraabaysi ay ka ahayd in bal waxaan waayo dadku madadaaladii waa laga xiray, nayaayaradii waa laga xiray. Dabadeedna dhalinyaro inta badan soo bixitaankani waxay u ahayd xaraabo iyo inay madadaalo ka dhigtaan, laakiin hadda waxa weye waad aragtay calanku way sitaan, waxay ku hanweyn yihiin inay la mid noqdaan maamulada kale. Waxaa jira dad shaqaale ah oo maamulkan gunna ka qaata oo iyaga ku qasban inay dee maalintaasi dee dhiikiyaan oo meeshaas yimaadaan, ama ha noqdaan kuwa dee hay-adaha wax dowladda loogu u shaqeeya iyo arday baa qasbo oo iyagoo dheela lawsan guryahooga laga soo jafo. Waxaa jira shaqsiyada waxa loo yaqaano nin jeclaysiga iyo inay iska dhagoonigoosi dhacayaan aragtay nimo waaweyn oo dee odayaal oo qaarkood qurbaha ku nool nolol soo arkeen oo waxyaabo yaryar oo malayacni meelaha kala. Taasi marka waxay sabab u tahay cumarow in meeshan lagu kala tegay, waayo ninka Hargeysa iyo Burcad jooga xeerada salkeeda aan fadhiya darka fadhiya ee talada goynayo annagu waa Soomaalima kala qabsoon, yani waa muusano waxay maalin walba inay yiraahdaan mararka qaar aragtidii guud walaalaan nahay iyo wax baan masuul nahay iyo wiilya abtigii baynu nahay aynu kala tegaynaa iyo dhowr iyo 30 gu ayaa lalahaa war soo dhawaada war saldhigay noo ballaariya war dee waxbaynu waayo iyagiina waxaa dhacday murtidii ahayd ee waraabe laf guri taalon oo marroona lafiisan oo marroona eeg iyaguna waqtigii bay iska rideen wayna waxa way noloshoodii iyo caruurtoodii iyo ooryuhoogiina yacni waxay ku fureen yacni dhul gabaahira dadkii gobollada waqooyi deganaana waxay ka rideen waqtiga iyagana oo maanta waxa weeyaan dhowr iyo 30 sano dee ssc iyo maakhriyo dee wax weyn bay qabsan lahaayeen oo malaha meelaha lagu soo hirto oo seeska nabadda Soomaaliya loo dhigo ayay noqon lahaayeen, laakiin gooni goosatadu
intaba way ka soo horjeedeen. Maantana waxay rabaan sidoo kale inay dadkooda geedi ay u lalabaan dhibaato kale, iyo haddana nacayb kale, iyo inay soo qufaan cutumo iyo xasarada laga soo gudbay. Marka anoo soo koobaya, maamulkan markay noqoto caalami si caalami ah, waxaa jira wadamo gardaadin jiray oo dhaqaale siin jiray, kuwa meesha way ka baxeen. Waxaa la geeyey oo ACG da hadda gaboodfalladii SSC ka geystay, oo imika waad ogtahay dee rag badan oo Muuse iyo saaxiibadii waxa weeyaan magacdooda la geeyey iyo dhashoodaba. Waxaa kaloo jira dhaqaale kale, waxaa jiray sunsumi jiray oo siyaabo kale u iman jiray, kuwaasna way xidhmeen wadamo gooni ah oo reer Yurub iyagana, oo dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka iyo waxa loogu yeelay ilaalinta amniga oo qoladan RRU dhaqaale siiso, waxa dhan way soo xirmeen. Jurti iyo wixii la sheegay iyo laftooda meesha way ka soo xirmeen. Marka waxay ku jiraan ugu dambeeyay infaarka, laakiin waxa ayaa daraa jiraan dad shakhsiyaad reer awdal ah oo aqoon sheegta oo siyaasiyiin sheegta oo lama sala ahaa oo meelo badan dunida kasoo wax ka soo qabtay inay ku kadsoomeen ama ay weli ku qanacsan yihiin riwaayadan iyo kabankan iyo loo garaacay inay weli ku qanacsan yihiin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyaa in dhalinyarada inteeda badan maanta iyo haldoor badan oo reer awdala ay ka baaraan degayaan daadkaasi soo rogmi doono, waayo daadad baa soo rogmi doono si daadadkan looga badbaadayo. Marka waxaana rajaynayaa iyaga qudhooda waxa weeye in biirka qaarkood intuu usoo noqdo, bal intaan sharwadayaasha ah ay iska qaban doonaan ayaanu rajaynaynaa, waayo waxaa la yidhi dharaarba awr baa dhaansha. Maanta waa maalintii loo baahnaa inuu ninka nabadeed safka hore soo joogsado, laakiin weli dadkii shardoonka ahaa ayaan moodaa inay weli firix firix hayaan oo ay mustaqbal hor taagan yihiin. Iyagana taasaan u rajaynaynaa insha allah. Si fiican. Iyagoo waxaasoo dhani ay jiraan oo aad arkaso in sool ay ka tagtay sanaagbari mar hore ay baxday, iyagii dhexdoodii ay mataqaanaa ay halkaa kala marayaan, awdal ay mudaharaadyadaasi waxaasi ka dhacayaan, haddana waxaa la leeyahay doorashaa la qabanaya oo durbaan doorashaa loo garaacaya oo gobolkii awdal waxaa arkasaa qaar baa olole ka bilaabay jirta oo dhex socda oole mataqaanaa olole ka wada oo shalay waxaa arkay caroos gabadh laysa siinayo olole ka dhex socdo. Marka dadka maanta lagu sabayo maxaan ku raatiyo aad ognahay laflacaariga ay ku sameeyeen tin may isqarxin bay ahayd iyo isbidaayin bay haysaan warsaarka u dhigtay maantana in la yidhaha doorashaa la gelayaayo waxaa lasoo saarayaa maxaan ku raadaa hogaamiyaha la soo raranayaa oo waxaasi socdaan dadku see iskugu qabanaysa waxaasi. Runtii cumar oo saa hore kugu sheegay dadka bini'aadamka raadka iyo garashada qofku marka uu ka tago uusan adeegsanin wax kale oo mahmal ah oo la abuuray oo fiction ah uu qofki ku foogan yahay way adag tahay inuu fahmo waxaan la geynayo. Nimanka gooniyogoosatada waxyaabaha ay inta badan ku calamaleen waxaa ka mid ah ay barteen bulshadani halkay ka nugushahay, waxay barteen gaajada ama maxaliya saboolaynta dadkan ayay barteen. Waxaa kale jira oo ogtahay waddanka muqaadaraad badan baa soo gala, dad badan oo maanta runtii dadkan ka hortegi lahaa oo hor joogsan lahaa maba xiskoogaba ma joog, waayo waa dad muqaadaro, waa dad been loo sheegayo, waa dad yani utumiya iyo xasaradii 1800 inta dib loogu soo yani cesho kaban loo garaacayo laleeyahay reer Hebel baa bari la dilay, reer Hebel baa bari geel laga qaaday, yani waa dad maskaxdooda aad moodad in la maaraynayo. Laakiin haddii dad fiyow oo fahansan waxaan dhacaya beenta shalay loo sheegay lugooyada dalkaad ku dhacaya dad ka fakaray aday jiraan, markaan sidaa leeyahay dad ka fakaday jiraan markaan leeyahay waa inta markaa loo talada ka go taladu inta badan waxaa layihahdaa dadka siyaasiyiinta ama aqoonyahanka ama duubabka ayaa taladaas kale, intaasi dadkaa bay ku fogyihiin. Marka waxaa la yidhaahda doorashadu waa meelaha lagu dago bulshada, waa meelaha qofka rajada lagu geliyo horyaado doorashadaanaad ka mid noqon doontaa, dhulka wuu magooli doonaa, waxaad noqon doontaa nin dee ceysha noqon doontaa, waa meelaha dadka lagu dago. Waxaa kaloo doorashada yani inta badan dhaqaale lagaga gurtaa dadka ganacsatada ee gobolada waqooyi ku nool oo iyagana qayb ka ah gooniyogoosatada oo iyaga qudhooda sidaan dan u arka, waa haddii dowlad iyo qarab Soomaaliyeed timaadaan saabtama ka cararaya waa ganacsatada, iyagana lacaga badan baa lagaga qaataa.
waxa kale oo lacagaga laga qaataa wadamo caalami ah. Waxaa jira xasiloonida ka shaqeeya wadamo xasiloonida ka shaqeeya ama dowlad waxaan ha ahaadaan ama urur ama dad wax dowlad u eka ha ahaadaan, wadamadan waxay dhaqaalaha ku bixiyaan in dadkaasi ay xasilooni ku noolaadaan maadaama dunida inteeda badan ay qiiqayso. Marka intaasoo dhaqaale way aruursadaan, rajogelin oo aan waxba ka jirinna way dadka way geliyaan. Dhalinyaro badan oo bilaa camal oo gidaarada fadhida oo waxaa jira nimba si gooni dhegta wax loogu sheega. Intaa waxaa usii dheer, dabagelisyada loo kala diro, daafaha darfaha loo kala diro, oo guulwadayaasha ah oo gawaarida baasiinka loogu soo shubo oo qaarkood diihaalka iyo rafaadka ka muuqda, markaad aragto aad yaabayso, iyaga laftooda qayb ka ah yani bulshada la dhalan hawaaminayo. Marka cumarow, doorasho wax layaada ma jirto. Annagu inta xeerada salkeeda la ognahay muuse ceed ka dambeynaysa meeshan ma jirto. Hadday taasi jiri lahayd, dagaaladani bariga lagu qaaday maba dhacdeenba. Haddii doorasho la naawilayo oo ay run ka tahay, dagaalada ma dhaceen, waayo waxay sheegaan inay jiraan sida hore uxisa wax mucaarad la yihaahdo. Mucaarad wax layaadana ma jiro, waayo haddii mucaarad jiro, dagaalka sool maba dhaceenba. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe labadaba waxa weeye waa hoosaasiyaal bulshadooda, dadka ku xajiya gunnimada waa labadooda qayb ka ah. Haddii mucaarad yihiin, maalintaasay golo soo joojin lahaayeen muuse oo ay u sheegi lahaayeen, waayo dadkoogii baa la xasuuqay. Nin dadkiisa la xasuuqayo inuu ka aamuso oo ka ciyaarkii hargeysay iyo burco lagu ciyaarayo oo loogu dabaaldegayo xasuuqii bulshada sool, yacni nin daawanaya oo ku faraxsanaa inuu sheegto mucaarad maaha. Adduunka mucaaradku waa ninka wax saxa, waa ninka wax dhaliila, waa ninka dadkiisa marka uu dalka ka maqan yahay dadkiisa u hadla. Marka la nin iyo kuwo kale oo badan oo iyaga sii daba yaalla oo kuwaan hore u sheegnay awr cunka iyo dad cunka ah oo reer awda loo qayb sool ka reer sool iyaga waa wardayro oo maba tegi karaanba waad ogtahayo, meelo qalwooyina waa geesa ayay ku nool yihiin. Kuwana iyagana waa rajaynayna maalmo in qalwo looga dhisi doono meesha oo ay runtii dhibaatada iyo kala irdaynta iyo bulshada reer awda ku wadaana in laga raysan doono. Marka anoo soo koobayo, ninkaasi muuse cid ka dambeynayso ma jirto. Halkii lala doonayna waa la geeyo. Ninbaa u qorqoray mustaqbalka, ninkii mustaqbalka u qorqorayna ninkan meel buu ku hubsaday. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa dhalinyaradeenna iyo dadka aada waxaan oga runtay calal xumaadaa markaan arkay nin dhalinyara oo ku hadaaqaya Somalilan iyo Somalilan wax noocaa ah, oo aan runtii u arko mararka qaar dadkaasi inay waxaa gabay baan oran karaa kuwa la joogo oo xaqiiqdo. Waayo ninka dhalinyarada ah in muddaa meeshaa ku noolaa noloshiisa aan ka bixin, haddana arkayay un adeerkii iyo aabihii iyo ilmaadaradiiyo dee waxaan ka sheekeynay dee waxa weeyaan hadaaqaasi uu weli wadaa. Dhalinyaradaasi waxaan rajaynaynaa inay ka weecan doonaan wadada qodxaha leh ee intii ka waaweyeed iyo adeeradood ay kusoo jabeen inay ka leexan doonaan baan rajaynayaa. Waana iyaga kuwa maanta loo aayi doono oo aan filayno inay ciidamiyaan halgankana ay qayb ka noqdaan. Umarow, si fiican waan soo gabagabaynaa. Gabagabadii baan soo gaadhnay shacabka reer awda wadal kasta in salaadiintoodiina ay kacday maanta oo ay leeyihiin noo waxaani waa enough is enough. Gebileena gobol mataqaana loo ballaarin maayo, dhulkaygana la iibin maayo, Somalilan wax la ilaalin ma jirto ay taagayin maanta. Waa markii ugu horreysay ay dadka reer awda halkaa gaaraan. Maxaad magu baaqaysaa markaa dad baa weli hargeysa hoos fadhiya oo jooga oo maxaan ku dhahaa aad og tahay inay aqoonyahan yihiin oo aad hore u sheegtay dadka aqoonyahanka ah ee mataqaana hargeysa dalka raba inay gumeeyaan shacabkooda gumeeyaan u fadhiya ee muuse soo adeegsada maalin walba oo reer awdal maxaa ka maqan bal soo weydiiya oo homework soo siiyo iyagoo og waxa reer awdal ka maqan oy og yihiin oy garanayaan. Maanta ma isleedahay dhawaaqaa kasoo baxay dhaqanka reer awdal iyo dhalinyarada reer awdal iyo hoyooyinka reer awdal iyo dadka gudaanka shacabka reer awdal qurba iyo guda joogba, ma isleedahay maanta waxay barbar saagayaan maamul goboleedkooda awdal state movement? Cumarow, horta laba qayb baan kala saari doonaa. Dadka qaar rajo ma leh, waxaa la yidhaahdaa qofka haddii qawiyo qurxi dhaafto yani wuxuu noqdaa dee oday jiin buu noqdaa. Dadka qaar noloshoodii waxay ku qaateen
xumaan iyo kala irdayn iyo calool xumo ay dadku gashadeen, kuwaasi rajo ma leh, kuwaasi outstate movement markay dhulka timaado oo maamulka la dhiso waxay noqon doonaan kuwa sida ba-aan loola xisaabtami doono oo maxkamadaha lasoo joogi doono, waayo 30 iyo dhowr sano ayay waxay kaga ciyaareen ayatiinkii bulshadan, waana iyaga waxaa u loogay, waayo maamulka gooni goostada hargeysay fadhiya inta badan dibindaabyadiisa iyagaa soo xambaara, waxa dadka baabi'iya ee basaasa ee dhallinyarada xabsiyada ku gula ee hablaha cawrada guryaha ugu daata waa kuwaasi reer awdal cumarow, kuwaasina waa kuwa inoo diiwaan gashan oo lala xisaabtami doono. Kuwo waxaa jira dhaameelka soo raacay oo dee dhaameelka maalinta loo daurta, marka kalena qalwooyinkooga iska laabto iska diihalaysan, kuwaasi waxay leeyihiin weli fursad bay haystaan, waa laga yaabaa inay hoosta ka guuxayaan, ay jeclaan lahaayeen inamadooda oo qurux badan inay arkaan, waayo mararka qaar waxaa layihahda cumarow awr dawala ma carto, qofka markuu aragti arkayo iyo dad gadoodsan, dad dagaalamaya, waa laga yaabaa inuu hugunka soo raaciyo. Way dhacday, waan aragnay hadda dee sanadkii horena aragnay rag ka hayay dee meesha geeda Hargeysa xubno sarsare ka ahaa oo dadkoogii iyo tolkood markay reeryadii gooni goosta iska rogeen dee la midoobay. Marka kuwa noocaas way jiraan oo dadku waa labadaas diiwaan bay ku jiraan, mid qaar way talax tageen oo kuwaasi maxkamaddu baa sugaysa, qaarna waa qaar weli rajo leh oo gacantii aanan ku dheereen baxsi gurayaan. Gurada waxaa layihahdaa ninka tolkii u xoog badan, kuwa aan baxsi gurayada ku dheereen baa jira, laakiin iska dhaameel doontayo waayaha adag halkaa uu ku tabto. Laakiin runta marka laga waxaan laga sugaya rajada dadka inay irkiyaan maamulkooda waa dhalinyarada, dadka aanu maanta anagu rajada weyn ka qabno waayo qofka dhalinyarada ah waa ayatiinka ifaya, waa iyaga cududa, waa iyaga dadka la doonayay inay wixii tagay ay weeleeyaan, waa iyaga. Marka haddii ay dadku isu yimaadaan oo qurunka iyo waabayda Hargeysa laga soo waariday laiska saaro, waxay u badan tahay in layscafiyo, layslaab xaadho, waxyaabihii inasoo dhex maray ay nacamti cawodhale laga noqdo. Awalba inagu dad walaala ah oo bulshadan deegada bursi ayay dad goba oo aan dagaalo iyo dhibaato aanu weligood dhex marin, haddana waxaa jiro yani arrimo xasaasi ah ama xurgu kala aragti duwanaashaha siyaasadeed iyo darka layska kala riixanayay, waana wax caadi oo dunida ka dhaca. Kuwa waxaa jira nidaamyada loogu yeeray waxaa xisbiyada ku jira oo iyaga waxay iyaga leeyihiin aan dadku ku colaadsan, laakiin wax dad kale leeyahay colaad ka beeray baa jira, way diiwaan gashan yihiin. Marka waxaan qori iyo qiiqis baa laisla tuuraa ayaa iman doonto gobolka maadaama uu dhacay maamulkii gooni goosatada, ruqada la joogta ama inta khalwada kula jirtana waxaan aaminsanahay xataa qaar badan inaysan awal dib ugu soo noqon doonin, waayo waxay geysteen bay ogyihiin. Tumaradu waxay tiraahdaa layliga biyaha calooshiisa ku jira ayuu ka didaa, waayo aniga hadda wax badanoon ogeyn oo iyaga ogyihiin baa jira, wadi iyo rafaad iyo irdhayn iyo u kala sheekeyn iyo ayatinka dhalinyartooda ay ku ciyaareen, dad badan oo xataa waxaa jira dartooda uga haajirin deegaan. Insha allah waqtiga ayaanu la sugi doonaa insha allah. Gabagabadii u dambeysay, hadda waxaa la ii sheegay in laga qoray ilaa 1000 dhalinyara oo dhegeystayaala laga qoray gobolka awdal oo basaasiin loogu talagalay inay soo dhegeystaan cid kasta iyo ay soo dhegedhegayaan. Dhalinyaradaasi hadda la qoray ee maamulka 18 May wixii ka dambeeya la qoray, la ii sheegay, maxaad leedahay faqaha farin uga diras ayaga? Dhalinyaradaasi horey baa nooga hadalnay, runtii waa ayaa darooyinka laga wax lahaansha la-aanta. Marka aadan wax maamul adiga aad ku maamulato oo haykalka iyo agaasinka adiga aad leedahay uusan jirin, xanuunna laga dhexlaa jiro iyo dabeecado laga dhexlo. Marka in da-yarteennii ay qayb ka mid ah ay dufanka yar qaataan inay soo dhegedhigayaan dadkooda, waxaa lagaan oran karaa waayaha adag. Iyagu laftooda ma ahan hal abuur iyo curin ka timid, waxaan qabaa kuwa reer awdal inay ku dhaliyeen aragtidan, kuwa reer awdal ah oo duudku murxaysay ugu basaasayeen SNM-ta oo kaalin gabay inay hadda dhalinyartoodii u gacnahadiyaan si booskaga u buuxiyaan. Marka dhalinyaradu inta badan
waan u cudur daaraynaa sababo jira awadood. Kow, nolosha oo adag oo shaqo jirin oo waxba aysan jirin oo ayaan ugu cudur daari karnaa, inkastoo samoolka qofka waaga u dadka reera odan si kastoo samool hataa u ahaayeen ay ahaayeen dad qable oon, haddana cudur daar baa jira. Waxaa jira cudur daar kale oo ku salaysan dadkii oo noqday dad ku jira khalwo meel xiran oo meel la aada aysan jirin, oo saddexda geesood ba aysan tegi karin, oo asaagooda ay u jabeen, oo kuwa iyaga lamidka ay hargeysa iyo meelaha joogay ay dee nolol dee ka yani qurux badan ku nool yihiin. Marka dhalinyarada qaar niyad ahaan bay u baabeen cumarow, waxaanay ka shaqaynayaan ama ay samaynayaan waxaan hubaa inaysan niyadka ahayn, laakiin ay yihiin dad niyad jabay oo bahdilmay oo hoos foorar cadaystay oo un isleh dee yaan lagaa garan dhaqdhaqaaqa un samaynayo. Cidda ay basaasayaanna waaba cidba dee aan waxba dee hawlba haynba. Waan ogahay waxa ugu badan ee hadda loo qoray waa dhaqdhaqaaqa awsteeda gudaha joogta iyo inta hadda soo socota miyaan waxyaabaha ugu badan. Iyaga laftooda ayaan adeegsan doonaa hadduu alla yidhaahdo, oo ay noqon doonaan hubka ugu culus ee lagu jeedin doono gooni goosatada. Marka dhalinyarada intooda badan waan u cudur daaraynaa, laakiin kuwa waxaa jira ku mamay dhaqan xumada, kuwaasina sidaa kuwii hore u sheegay way diiwaan gashan yihiin, magaalooyin badan bay joogaan, way marba meel bay u gooshaan. Qaarkood waxa weeyaan waxay ay ku niyadsan yihiin inay waddanka dhulkaba ka haajiraan, sida nolosha yactaa qaar baa dhalashadii laga bedelay oo laga dhigay meelo kale lagu moosay. Dabadeedna iyada lafteeda ayaa waxay tahay wax yani ku cusub dhaqanka deegaanka cumaro gunaanadkii. Deegaankeenna caadooyin iyo dhaqamo aada u foolxun oo nidaamka gooni goosatada uu keenay baa jira. Caadooyinkaasina waa kuwa ugu badan ee dadka dib u laylin lagu samayn doono dadka marka dhaqankii iyo sharaf tabadii inta laga qaado caado foolxun. Dadkaasi hadhow iyaguna waxay la soo baxaan aragtiyo guracan soo socda. Marka dhalinyarada lafteeda ayay u baahan yihiin lagu sameeyo gooni, maadaama ay meesha ugu adag ay ka baqaan ay tahay gobolka Awdal, oo ay waxaan ka dhoobayaan meesha keliya ay ka jirto, meesha keliya ee aaminsan yihiin laga dumin karana waa Awdal. Marka xoogay saareen, dhaqaalay geliyeen, tababar badan bay geliyeen, basaasiin badan oo dibadaha loogu soo tababaray baa gobolka la keenay. Marka waxaasoo dhan waynu la soconaa, inshaa rajaynaynaa in la doogi doono oo dadka reer Awdal goobta ah ee degmada Gabeelle degan ay maalin dhow ay kasoo mul oran doonaan geeska Afrika iyo taladeeda. Aad iyo aad inta waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay Suxufi Abrone Faisal Cabdulaahi Abrone oo hadda ku sugan geeska Afrika. Faisal, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa rey Faisal, waxaan ku lahayn waqtiga qaaliga noo hurtay inaad siisa maanta wareysigan aan kaa qaadno si aad reygaaga iyo talooyinkaaga ugu gudbiso shacabka maamul goboleedka Awdal State. Adiga mudan Cumar iyo daawadayaasha hadaba, insha allah waxaan rajaynaynaa in dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi hadafkooda iyo ujeedadooduna ilaahay u saali doono. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato adag runtii iyo baaxadag siyaasadeed ku jirtana, iyaguna waxaan rajaynaynaa in baaxadaga laga baxo, isfahan siyaasadeed oo wada ogolaana ummadda Soomaaliyeed lagu soo dabaalayo aniga lagu rajaynaynaa. Aad iyo aad intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, oo anigoo ah Cumar Ismaaciil iyo Bahda Galbeed TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.